waxaan dulmari doonaa xaaladda guud ee dalka Kenya iyadoo mar kale ay ka bilowdeen dibadbax ama banaanbax aad u ballaaran kaasi way dhigayaan shacabka dalka Kenya. Haddaba goobaha ay ka soconayaan dibadbaxyada ayaa waxay u badan yihiin caasimada dalka Kenya, Mombasa, Kisumu iyo meelo kale oo tiro badan ayay si weyn uga soconayaan. Haddaba dadkaasi banaanbax sameynayo ayaa waxaa la soo sheegayaa inay khasaare aad u tiro badan inay geysteen. Waxaa soo baxay soo xogo sheegayo inay xaruntii baarlamaanka inay galeen iyo weliba qaybo kale oo dowladda muhiim u ahaa inay cagta ay mariyeen. Haddaba arrimahaasi aan dib u istaagi doonaa khasaaraha guud ee ay geysteen iyo sidoo kale dowladda oo nafteeda dadaal ku bixinayso sidii dibadbaxyaashaasi mudaharaadka aad u xoogan sameynayo sidii loo soo afjari lahaa. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaan waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Shiine oo si weyn ula socday. Shiine, ma kanoo soo dhaweynayaa? Haddii aad ku bilowno sidaan la soconayba, dalka Kenya waxaa laga hirgeliyey canshuur ay dadka aad uga cabanayaan oo xaddaaf weyn ay leeyihiin, taasi oo keentay in dadkii ay mudaharaad aad u xoogan inay dhigayaan. Haddaba canshuurtan waanu iman doonaaye dadka maanta soo banaanbaxay ma iskood ba iskaga soo banaanbaxeen mise xisbiga mucaaradka soo abuuray? Bindhaana, waa mahadsan tahay. Waddanka Kenya arrinta ka socota iyo dibadbaxyadan ma soo abaabulin, cidna ma soo abaabulin, mucaaradkuna shaqo kuma laha xilligan. Laakiin dadka shacabkiihi iyaga iskood isu soo abaabulin, weliba shacabka dhan ee Kenya oo dhan maaha. Dadka mudaharaadyada dhigaya waa da'yarta waddanka Kenya oo sheegay in aysan u dulqaadan karin waxa ay dowladdu waddo ee la xiriira canshuurta iyo caqabaadka faraha badan ee dhaqaale xumada sanadihii lasoo dhaafay bayse soo taraysay. Sidaan la wada socono, 10 sano ee lasoo dhaafay ama 12 sano ee lasoo dhaafay, waddanka Kenya dhaqaalihiisu hoos buu socday. Dowladdu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa madaxweynaha hadda ayaa soo bilowday dhaqaale xumada ilaa iyo maanta oo uu madaxweynaha hadda jooga ee William Ruto oo dowladda 10 sano madaxweyne ku-xigeenka ahaana dhaqaale xumadii baa sii socota. Mar walbana waxaa dhacaysay hanaanka canshuurta ayaa lagu murmayay, sanad kastana caqabado iyo dhibaatooyin ayaa ka dhacay. 2023 sidan si lamid a ayaa la xusuustaa inay dibadbaxyo waaweyni dhaceen oo canshuurta looga soo horjeeday. Sanadihii ka horreeyay sidaas si lamid a ayay u dhacayeen dibadbaxyadu oo weliba eedeymo kala duwan loo jeedinayay, ilaa waxaa jirtay dowladdii 2 sano miisaaniyada ugu dambeeyay, dowladdii Uhuru Kenyatta wasiirkiisii Ukur Yatani, in xitaa shaqada kolkii dambe isbeddel ku sameeyo oo shaqada uu kaga qaaday. Waxyaabahaasi oo dhan marka waxay keenayeen xaaladda marba marxalad ayay soo maraysay. Maanta markuu madaxweynuhu yimid, canshuurtii 2023 oo muran badan iyo dood badan ka dhalatay ayaa hadda tan 2024 soo baxday. Markay soo baxday, shacabka Kenyaanki way kaceen, wayna diideen canshuurtan oo hadda maraysa marxaladii saddexaad. Baarlamaanku waqtigii saddexaad, kii hadda aan soo dhaafnay ama aqrintiisii koowaad ee baarlamaanku marka aan fiirino waxay sheegeen oo ay asixiyeen ilaa 204 xildhibaan ah ogolaatay, 115 xildhibaanna waa ay diideen. Tii maanta 209 xildhibaan baa u codaysay ahaa, waxaa diiday 111 xildhibaan baa diiday. Halkaa marka aad fiiriso waxaad moodaa aqrin saddexaad baa dhiman. Aqrintaa saddexaad iyo tan labaad iyo saxiixa madaxweynaha wey waxay dadka Kenyaankii ka dagaalamayaan oo ay doonayaan in aysan dowladdu arrintaa tallaabo ku qaadin. Madaxweynaha waddanka Kenya wuxuu ogolaaday inuu arrintan dibadbaxyaasha wadahadal kala galo. Mucjisada meesha taalla marka waxay tahay mudaaharaadkii dadka wadaay waa shacabkii, ma aha mucaarad. Yaa lala hadlaya? Inkastoo jiraan dad hormuud u aha dhalinyarada dibadbaxyada wada, haddana sidaasi ay tahay waxaa jirta in mucaaradka qaarkood ay hoosta iskuugiin ama dad badan oo taageersanay jiraan. Waxaa dhacday dibadbaxyadii maalintii lasoo dhaafay ama toddobaadkii hore ta dhacayna xildhibaano badan isbedeleen oo codkooda isbedeleen, inkastoo haddana codayntii maanta sida ka muuqatay aysan suurtagal ahayn isbedelka la sheegayo. Xildhibaanadii warbaahinta ka hadlay waxay shacabku sheegayeen waa run lahaa, aysan waxba iska bedelin, bale codadkii 204 xildhibaan iyo waad garan kartaa 209 xildhibaan tiradu baxayso. Aqrintii horeeto waxay ahayd labaad 204 bay ahayd aqrintii koowaad. Tan maantana 209 xildhibaan baa hawl codaysay, halka 111 bas ay diideen. Halka waxaad ka dareemaysaa inay tiradu marka ay sare u kacayso oo ay marka leeta ay sare u kacayso. Halka marka aan fiirino marka dibadbaxyadan maanta dhacay ma ahayn dibadbaxyaan la moogeyn. Waxaa jira jadwalay dejiyeen dhalinyaradan ama dadkan horjoogayaasha ee abaabulayaasha, waxay dhaheen jadwalkaasi wuxuu ahaa in maalinba meel lagu mudaaharaado. Qorshuhu maanta baarlamaanka, xarunta baarlamaanka, labada golo oo xaruntoodu isku daabulanta aqalka sare iyo aqalka hoose ayuu ahaa. Halkaasi saaka dibadbaxyadu ugu waaweyni ka bilowdeen. Markay bilowdeenna dadkii ugu horreeyay yimid, askartu xabad bay ku furtay.
إلى أفر قف أنت هذا اللي حقيقي برلمان كورتو هذا كورت أنت تبني هي كلا تنوع إحنا وعمل كذب دتك ولا حكمين ويجي جاس كي بعيدا كي كذا ما ذا جذه برلمان كي قلت قيب كم إذا جذها برلمان كي كراس كسوق كورتانو علاقة كورتانو دبقة بتسيء كذب هذا أنا حرمت الدولة ده هو سمير شيب يدا عمل سيتو هولك أيه قلت باورتي ووينير كان جوغا يو وحي ماشي يلا يا حرمتي وطن بيدبقة بتسيء باورتي بوليس كي مقالة نحس عتي باور قالوا ترى بضم بيدبقة بتسيء ذلك شعب كي مظاهرات ذي أيضا كرساس تنور نورين ويا كعب سدين تي جاس كي نوكر ما تمانت يبيه كلاي بويلا يوحي وطن بعد ما ذي وحد عظيم مخايدي تون كوي لا أول ولا كلمات أنت وح لو عنت يا لذاتي كو قديين أو كو قرعدان أو أي عنان يا حدنا مخايدي يا رات أو جبين وين أروس سدين حرون تسي بي بي مالشي مالشي ووينا اللي جوجل يجي معون تا أما جودر ياشا أما تلفون ندا أما كمبيوتر ندا أنت أس أو حرمات بين تي كلام بين دل درشان وين وح بقية جدنا كريم وحوي مركع ما أنت برتمها ودن كا كينيا عاصمة نيروبي وحكنا عضي حالدا عادي يعني وحنا مدام مركز بالأمة أمن وين حكمين وين ذاك الشعب كان يلا أو وزير كريمها جودها هي أمن وهذا لي حالته دولة بحياشة قرشيالي دولة دجسي جيران لامها أمن جحرمها الدولة دا أد لودا تجري أو بوليس فربضن يكو كوفي عد كي ميلتري أد فربضن لك يعني هذا نص عصير ثمان ثو ينعو يدي الله حكمي وحد عضي مركع وحكوا سؤال يسامان تأثر بقوله أسكري أو إذا ماذا كينيا هيت لود راي أو بوليسة قوس الدنيا حالة هيت قريب قتان وضن كينا تم بكسر قتان هذا وين وواحد سك عادي أهمرك يعني حالها أنا كلا تسكت صوب بيجمان مركع قارك ما تيجي الروت وكقوم بيسيهم بلا تاي أفر تبقوله ساكت بعد هذي شغلة قريب كان نقول هايين هنا واحد بدن تاري الهايين هل كمركع أنفيرنا مركع عدد كشعب كا مالها مظاهرات يضم أنت كدعان مالها قوة وينا ناكورو مومباسا نيروبي اللوريت كيسومو قبل كوقوي بري مقالة جارسة كلها يديوت بحياة كده عن مالك اللي تو قبل كوقوي بري يديوت بحياة كده عن لما يسوي شيء جنلا هذا لكن مقالة جارسة ضد بعض الصومال كل سنة يود ضد حاس كده بقاطي وحنوكنا هاي مقالة جارسة وحكيت وانت قبل كوقوي بري الصومالي ده وضد بضم وكانت وكيان كانت تاكل نول ولبا قومية ده مكان بضا ودرس قبل كان تدريب مركي يو كمان درس حاجة زي ما دام يروح جار يوم هل كاس مركز في سمركة ديوت بحياة دي ولي واسيس عدان وين اسيس عن دوران سيدا يشجعن جدول كل الديجيمان تا سيدا دي بكرنا قنجر وحرم تبارلا من كوها لكن مركا هذي عن نيرانو جدول بتجستين ما مسلسل بوس عن دوران أسبوع كسماء ما يوس عن دوران سيف يعني كرت معلمه ويكين كوحية قرشو من الحوينها يعد كسوق كاردو ين لا لها طلوع قرشها لصوت سيدا قرشو أها مالين تتلاذة ديوت بحيو جود يو إسبالانس يهوش هذي بهيد ما أنت واحد هيد حرمت برلمان كهرت هذا اللي تجو بريته وحرمت من الحتوية ده هرت هذا بريد دم بقى ما أنت كسي دم بيسوى حلقوه بس إنت أنا حرمها شر محكمة ده قرصور كمحكمة ده سرتي يقول كاس اللي تيجي دورا كدي بهدنا إن وحكوا شيء دورا دي بتبحية وين دي بتبحية وين دي بتبح وين أو جمعة اسمه جود هم وطن كا مركب واحد وقول ترجع لأن أنت ومدح وينه أهين تكلم قنايا اللي سدى أصي وطن بارك أي وطن حكوا قرن مدح وين عن شورتها صحيح هيل دي بتبح إن مجد عيسى وحال إذا دي بتبح إن بش ديد ماذا بشة عن شو ديد ماذا عن شورتها بشة اللي بدها كون لبعتين يافر بالي رهدا الدت كله الحرية وحاكم إذا عم يدي بتبح إن هربوا موت كواها الدت كعانك أي وطن ككين يطلع يرد عانك براه بلشده إيوه كم ديجا إيوه حلاه كل دوان كش قيسة أيها كم إذا ها وإرق أموندي أيها كم إذا الدت كحرة وإن ما تدوات كهرة تحاولون تبرلهم من كورتي هذا لقى قبطي ما اللي ولا سنتي ها حدنا ما لينك أساس واي حدا إن الحكومة صباح يا بون حدنا ولا الحرية وضمه مركا حالة جرتة ماشي تاجم بواحد تهاي سياسة أهم كين مركا الحل جم في رنو دي بتبحها ضدك عدالس كبرلمان كقولن كصدحات يصحيح مدحوينها ويا حدا اللي ديدية لكن دولدو مدحوينه ما داموا عدالس كندرامي حالة دي نفرها كبحضي خيره الله إذا ينا إيسنجرين عد ثلاثة الله وحيه الله يرى هذا إذن كابقى كل ينا إيسنجرين وحا موقتا إن عدادس كي أبوينا أبيد الله كل ما يقول يمروتو إن حل دورة شديسا ومدل الله بسانا كسيلو هذا ومرأي مركي هراتا أمدي ودبحيه دي أبوه وينا هراء دورة شدي وحاوها سلوكو دي دنا المعارض كهجامينيه هذا شعب كيبا إسكو دي سؤال بابوليه وينا كبو عن تاي سببتا أبوه إن واحد تاي نرشي الددكا
dalin yarada wadanka Kenya boqolkiiba 70 iyo 3 waa dad maalinkii ay soo gasho isku celcelis ahaan $3 24 saac qof ay $3 soo gali oo guri kale laga rabo oo cunto laga rabo oo baabuur raac laga rabo oo nolosha noocaas laga rabo ya almost 8 sano la soo dhaafay ay ku adkaatay inay helaan lacagta noocaas tan iyo karoonihi wixii ka dambeeyay way ku adkaatay lacagta noocaas inay dadkaas helaan dadkii oo cadaadiskaas iyo ciqaabtaas ku jiray maciishadeena maalinba maalinta ka dambeysay socota ayaa wuxuu yiri madaxweynuhu wax alla wixii wax soo saaray gudaha wadanka oo awal hore aan canshuur la saari jirin sida ugaalida oo misagada raashinka galleyda shiidan ugaalida wadanka aad looga isticmaalo baalka la yiraahdo mukaatiga oo rootigan balbalka dhaban oo aad looga isticmaalo wadanka shidaalkii sonkortii wadanka gudihiisa kasoo baxaysay caani wax walba wuxuu yiri baal canshuur ah oo cirkaas uu geeyay wuxuu intaa kaga sii daran baabuurtii wuxuu yidhi boqolkiiba 7 meelahaas shilin baa lagu kordhiyey shidaalkii qolkii shidaalkii lagu kordhiyey haddana baabuurtii caadiga ah ee qofku baabuurkiisa shaqsiga ah haddana la sii canshuuraya wax walba waxay noqotay marka noloshii mid adag oo aan suurtagal ahayn bay noqotay marka xaaladda guud ee wadanka ka jirta guud ahaan maanta marka la fiiriyo waa xaalad hubanti la'aana amni ahaan aan war loo haynin sida ay kusoo gabagaboobi doonto iyo dowladdu sida ay ku maarayn doonto nolol ahaanna aan war loo haynin oo dibadbaxyadan hadday sii socdaan maciishada unbaa sii kordhaysa dhibaato unbaa imanaysa waxaan ognahay maanta oo kaleeto Kenya lacagta ugu yaray khasaari doonta waa ilaa 6 billion lacagtaas maalin walba halkay toddobaadkan khasaarto wadanku xaalad adag buu gelayaa dhaqaaluhu wadanka meesha canshuurtii wixii soo xaroon jiray dadkii nolosha ay heli jireen maalin kasta oo mudaaharaad oo 10 dukaan la xiro millions lacag aa lumaysa maanta weli mayna dowladdu soo saarin dhimashada rasmiga waxayna weli soo saarin oo kaleeto lacagta maanta khasaartay ee wadanku uu luminayo waxaysan dowladdu weli soo saarin laamaha amniga waxyaabaha maanta gaaray tirada baabuurta la gubay tirada city hall ku gubatay baarlamaanka waxyaalada soo gaartay sidaasi la mid ah laamaha amniga baabuurtooda la gubay xarumaha la weeraray waxyaabahaas oo dhan weli mayna soo gudbinin laakiin waxaa la ogsoon yahay ugu yaraan lacag waxa weeye sidii horey u dhici jirtay dibadbax kasta hadda dibadbaxyadii faraha badnaa mucaaradku waagi musalsalka u wadeen maalin kasta 6 milyan ama 6 bilyan baa khasaareysay maalmaha kale ilaa 3 trillion camala khasaartay toddobaadkii ay dibadbaxyadu socdeen iyadoo marka kabitaan canshuureed lagu socday oo waxba la kabila lahaa ayaa arrintan soo baxday mucjisada kale dhacday baa waxay ahayd nolosheed ma dhicin Kenya canshuurta sanadkan la keenay canshuur la mid ama aysan dhicin canshuur aad u fara badan buu madaxweynuhu keenay inkastoo uu sheegay inuu horumar aad u fara badan uu ku qaban doono tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa canshuurtan si gaar ah ama dadka soomaalidu saameynta ay ku leedahay wadanka horta nolosha caadiga soomaalidu ka mid bay yihiin weliba dadka alaabuhu iyo badeecaduhu intay usoo degaan ganacsiga wadankan kuley soomaalidu ka mid yihiin oo ay aadka u saameynayso nolosha dan yartay ka mid yihiin oo dhaqaalaha dadka ugu dhaqaalaha yarbay soomaalidu ka mid yihiin wadankan dadku waxay aaminsan yihiin in soomaalidu hanti leeyihiin laakiin waa laga hanti badan yahay hal nin ama laba nin oo kukuya lacagta ay leeyihiin baa soomaali oo dhan laakiin soomaalida waxa weeye waxood jeebkay ku wataan iyo gacmaha oo bangiye iyo maaliyad meel dambe u taali iyo guryo iyo dhul meel dambe u yaalaan jirin oo marka taasa waxaa la aaminsan yahay ama dadku ay aaminayaan inay lacag haystaan marka dhibaatada xagga horta way naga wada saameynaysaa soomaali haddaynu nahay xildhibaanadeennu intooda badan way u codeeyeen arrintan ilaa 2 xildhibaan 3 xildhibaan baa wax diiday ilaa hadda la hayaa oo gobolka waqooyi bari oo dhan 1 xildhibaan baa hadda la hayaa oo bariga mandheera ninka kasoo galay xuseen weytaan baa la hayaa Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi baa la hayaa wax diiday oo xildhibaanada Soomaalida ahaa udgoon way diiday Garissa waxaa diiday udgoon baa diiday adiga ilaa 3 xildhibaan 4 xildhibaan baa la hayaa halka markaad fiirso gobolka waqooyi bari ama Soomaalida dhinac markii laga fiiriyo in loo sameynayo inaan loo sameynin waa kala laba miisaaniyadan waxaa ugu jira faa'iido aad u weyn faa'iidooyinka ugu jira soomaalida waxaa ka mid a wadada xiriirisa Garissa iyo Mandheera oo la dhisi doono oo ilaa iyo 1000 kilomitr ku dhawaad 800 kilomitr meelahaas ku dhawaad aha wadada Mooyaali iyo xiriirisa Mandheera oo iyadana wada laamiya laga dhigi doono waxaa dib u casreyn lagu samayn doonaa buundada Garissa iyo wadanka intiisa kaleeto gobolka Tana River xiriirisa oo tiwaaga dhuntay dhibaatooyin ka dhaceen wabigusan oo bidsuufata dadku ay ku dhibootadaan ayaa dib u casreyn lagu samayn rabaa oo ilaa intii laga bilaabo sheelka ugu horeeya deegaanka Madhoogo oo xuduud la loo Tana River deegaanka xagga ugu ah
يا إلى بوندا ذكر له قاضي دونا سد الدولة وشيبته أو أنت هسه اللي هجاجين دونا صح وحكو جرتوا أو كلتوا إلى صدح بليون أو العجا أو صدح اسمه مولى من ديرا يوجر يقارس له وتر قلي إن كورنتا ده واحد لقي خبطه عم شو ينبدر أو كورنتا ده وليبا سيجارة ماشي اللي هذا وجر أو كلتوا هو تاجن تاج وحكو جرت دائما موين وبيحرنا أو لوقد دونا أو قبل كوي برونا إنك سوي قارس أو كبلن تاع إلى كدوات تدوات ندم كدوات لقو قدر ربع قارسها deegan kafaafi ayaa waxa ugu jira mashaariic gooni ah oo lagu hormarin doono dadka ee halka jaamacadeeda gobolka qabir ku taalo magaalada Garissa ku taala dib u habeyn iyo casreyn iyo lagu sameyn doona aad loo balaarin doona iyada waxa ku jira oo kale to wada ka soo bixi doonta laamu ila Ethiopia tagi doonta taas oo iyadana gobolka qabir faa'iido badan oo dhaqaale ay ugu jiri doonto iyada waxa ku jirto oo kale to xoolahi dadka ay ka dhamaadeen gobolka qabir abaari xoolo ka dhamaadeen ila lacag 3 bilyan ah oo loo yeenay geel iyo loo iyo ari loogu gadi doono dadka gobolka Waqooyi Bari daamamka ay ka cabilahayeen kuwa la sameeyay ay tahay waxyaabahaasi oo dhana Soomaalida ugu jira markay la fiiriyo dhinaca ama qoraalka hadda markay la fiiriyo laakiin ma qabsoomi doontaa oo ma la sameyn doona lacagta siyaasiyinta Soomaalidu ma iyaga iska cuni doona dawladda ma ka soo dhacsan karaan fruutu ma kaga dhabayn doona mise beentii dawladda madaxweynaha waxa aad loogu eedayaa been in uu yahay madaxweynaha ugu beenta badnaaba hadda dadka Kenyaanka u diwaan geliyeen ee warbaahinta sanad walba ama lixdii bilood baad waxa jira wargeyska daysta iyo wargeyska Daily Nation iyo wargeysada wadanka ee waxay soo saaraan warbixin waxaabi ruutu sheegay beenoobay ayaa la soo saara marka wareysi kasta iyo hadal kasta iyo khudbad kasta uu jeediyo in ka badan 10 hadal oo uu sheegay oo beenooday baa laga soo dhaxsaaraya marka beentaas baa aad loogu bartay madaxweynaha hadda waxa aad isu weydiinaya maalmahan arin la xiriirtay barta Facebook oo sheegay July in la furi doono ama May bilowgeeda ilaa June July in la siidayn doono arintii baad la isu weydiinaya ee maalin dhaweeyto qolada wasaaradda isgaarsiinta xiriir ay noo sameeyeen waxay sheegeen in wasiirka in uu arintaas uu ka hadli karin madaxweynaha arin uu gaasay tahay madaxweynuhu credit gooni ku doonayo isagu uu ka hadli doono laakiin madaxweynuhu wal is weydiinaya waxba kama jiraankiisi waxaa jira xitaa barta Facebook oo ka jawaabtay dadka Kenyaanka Twitter farabadan Kenyaanka Twitter ka isticmaalaanaya qoreyno ay leeyihiin arintaas way soo socotaa waa shaqadeediba socotaa waanu qabanaynaa ay leeyihiin laakiin ilaa iyo hadda Kenyaanku ma aaminsana marka waxan canshuurtan kelima ah marka Soomaalida ee gobolka goboladan kala duwan oo dhan waxa ugu jira faa'iido aad u weyn gobolada dib dhacsan oo dhan haday noqoto Northern Kenya oo dhan waxa ugu jira faa'iidooyin aad u waaweyn baa ugu jira hadda Bakoot West Bakoot Laikipia meesha la yiraahdo Turkana Isiolo Marsabit deegaanadaas oo dhan waxa ugu jira faa'iidooyin waaweyn baa ugu jira arintan gobolka xeebta oo kale ta sidaas in la mid ah deegaanada la horumarin doono gobolka Tana River ka mid yahay baa jira deegaanadaas marka aad fiiriso marka taasi waa mid oo waa xagga canshuurta iyo xaalaha si gaar ah inaga Soomaalida noogu jira weeye oo sida ay noqon doonaan inaan ogeyn waxa kale oo jirta oo arintan ku soo beegmaysa markii ugu horeysay iyadoo ay soo baxayso kala aragti duwanaansho madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka waddanka Kenya Rigathi Gachagua toddobaadyadii la soo dhaafay wuxuu ku noqonayay gobolka dhexe waddanka Central province wuxuu tagay oo uu ka hadlay meelo kala duwan oo uu ka mid yahay Kenyaaga iyo sidoo kale to deegaanada ay kuyada ka jirto ayuu ka hadlay waxa uu sheegay in isagii madaxweynaha horta ay isku fiican yihiin laakiin dad madaxweynaha inay saaxiib la yihiin aaminsan ay isagii madaxweynaha dhexdooda ka shaqeynayaan oo isku dirayaan waxyaabaha hadallada aadka loola yahay marka waxaa ka mid ah anuu ruutu waan soo dhisay waan la soo shaqeeyay shaqo badan ma la soo qabtay waan la soo dadaalay reerkanagii baan u gooyay laakiin maanta waxa ay reerkanagu doonayaan ayaan doonayaa hadallada Rigathi Gachagua ka soo baxay waxaa ka mid ah one man one vote one shilling oo wixii lagu yaqiinay BBI iyo Raila iyo Uhuru wixii lagu diidaya inuu hadda taageersan yahay sida hadalladiisa ka soo baxday waxa uu leeyahay marka waa la weydiiyey marka isagoo meel fagaara ah dad qoomiyada ku kuyada gaar ahaan ismaamulka Kenyaaga ku hadlay wuxuu yiri hadii uu shalayto ruutu uu yiri buu yiri horta uhuru waa wiilkeeni buu yiri waxa kale aynu ku nacnay muxuu ahaa Raila inuu gacanta soo qabto oo uu Raila inoo keenay inuu ku nacnay buu wax kale oo dhiba ma jira buu wadooyin buu inoo dhisay koronto inoo dhisay horumar buu deegaanadeena gaarsiin wadanka ku yana laakiin waxa aynu ku nacnay Raila ayuu taageeray marka maadaama uu Raila taageeray ninka la yiraahdo Uhuru saasaynu ku nacnay Raila heshalayta aanu wada nacbayn
ruuti wa maanta wuxuu leeyahay uu reer waa nin fiican oo midowga afrika uu rabaa inuu geeyo anaguna wiilkani waa soo dhaweysanayna buu hor waa nin fiican ma khalada uu nagu sameeyay buu maxaa diiday buu allah inaan kan soo dhaweey halka marka waxa dadku u fasirteen in madaxweynaha ee wanaagsanka ay xogga khilaaf halkaas u jiro marka waxa soo baxday marka oo folkaanadan hadda canshuurtan ay qarxisay gobolada majnaleysk leeyahay ama la haybsooco oo dadkoodu aysan horumarka badan lahayn ayaa hadana wali dhaqaale loo kordhinaya anaga maxaanu nahay kukuyadiiba marka dhinaca laga jicinaya dhinacana kala to oo galbeedka wadanka sidaas ila mid ah luyada iyo balyada iyo nimanka iyaguna way kacsan yihiin niman la yiraahdo jalwo oo kolka hore taba aaminsanaa in dawladdi laga afduubtay sidaas ila mid ah way gobolka meelaha dibad baxyada ugu waaweyn ay ka dhacayaan Rift Valley oo ay ugu badan yihiin qoomiyada Kalenjinta oo uuntu ka soo jeedo ayay ka dhacayaan Eldoret waa caasimadiisii weeyaa gobolka ay Rift Valley caasimadiisii bay ahayd waa marka si guud arrimo isbarkan anshuurti oo la diidan yahay iyo sicir bararka khilaafkan ama siyaasada yar kala aragtid walaanshaha madaxweyn kastoo labadooduba sheegeen inuu wax dib u jirin oo khilaaf u dhaxayay uusan jirin haddana midaas ayaa jirta waxa kale oo jirta siyaasad ahaan madaxweynaha wadanka oo inta badan waxyaabo fara badan iyo balanqaadyo uu sameeyo oo arintan ay aan ka dhabeynin waxa kale oo iyadana meesha ku jirta oo taagan arin la xariirta in William Ruto waagii doorashadii yaa wuxuu yiri wax magaca doontaan ii bixiya saa doontaan igu magac dara waxa doontaan ii dhaha waa tuugi dhaha waa dadku ka macaashay dhaha waxa doontaan ii dhaha laakiin canshuurta waa ururin sababta ugu weyn ee canshuurta marka uu ururinayo ee uu qorshahan canshuurta adeega iyo dhibaatadan uu sameynayo waxaa lagu sheegay inay tahay saan wada ognahay dawladda Kenya 10kii sano ee la soo dhaafay deynti ugu badanayd baa gashay wadanka qof kasta oo Kenyaana dawladdi uhuru markay dhacday xisaabta hadda la xiray qof kasta oo Kenyaana 100 kun iyo 12 shilin baa lagu leeyahay qof kasta oo Kenyaana dadka 10 milyan ku dhawaa Kenyaanka 46 milyan ilaa 10 milyan yaa qof walba $1 iyo dheeraad ku dhawaad lagu leeyahay waa deyntii ay dawladdu hore qaaday oo wadadan bypasska iyo wadadan tareenka iyo xeebahaas lagu dhisay way halkaas marka aad fiiriso Ruto marka deyn inuu qaato rabaa IOM iyo World Bank deyn ma ku siinayaan inuu bixiyo noqonka deynta xaq waxa la yiri marka hadaad la timaado qorshe aanu canshuurta aan dhaqaale aruurin ku sameynayso oo kugu aamina hadaad la timaado oo ka duwan dawladdi adiga ka horeysay deyn baan ku siinaynaa waxa ugu weyn ee William Ruto dadaalay waa deyn qaato oo uu qanciyo World Bank iyo IOM marka waxa ka muhiimsan World Bank iyo IOM inuu qanciyo inuu shacabkiisa qanciyo oo qorshaha canshuurta inuu dadka u dhimriyo muddo sanadaba ha ku qaadato 10kiisa sano kali uu ka shaqeeyo dhaqaalaha wadanka inuu soo celiyo oo gudaha wadanka isku celiyo ee Kenya waxa loo yahay billions and billions baa u soo xarooda laakiin musuqmaasuq iyo corruption iyo wax isdaba marin lacagta dawladda hoos hadda ay urursay canshuurta waxaan dadka lagu dhibayaa hadda canshuur lagu leeyahay lama gaarsiinayo qaanada dawladda waxaa cunaya dadka dawladda hoose iyo county Nairobi weyna dhaafayn siyaasiyiin kale oo jeeblo koryo iyaguna waxaa jira ajeebkooda xoolahan ku dhacaan oo kateelisa dawladda Kenya waxaabahay ka socon laadahay kateelis waaye dad dawladda gacanta ku hayo oo maanta hadday wax dhacaan hadda mudaaharaadyada dadka dabada ka jixa waa kateelis dantooda maalinkii dawladda ka waayaan way la dagaalaan maalinkii dantooda ka helaan waxa weeye dawlad fiican bay u tahay marka kateeliska Ruto inuu la dagaalamo kateeliska waxyaabaha uu Raila ku ololeynayay waagi dhowita ka mid ahayd oo madaxweyne ku xigeenkiisa iyo isagu waa inay kateeliska wadanka wax akhribaya gaar ahaan caasimada dalka waa kateeliska la shaqeeyihii ama saaxiibkii ugu weynaa kateeliska marka governor Nairobi maanta ka oo ah ninka la yiraahdo governor ismaamulka Nairobi halka marka aad fiiriso aad fiiriso governor Sakaja iyo waxa meesha maanta ka jira iyo xaaladda jirta way adag tahay shacabka Kenyaanka waxa maanta socda inay ku qancaan Ruto-na way ku adag tahay waxaan inuu ka noqdo oo meesha uu marinayo waa u jeednaa iyo halka ay u socoto laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo kooban hadda miisaaniyadii akhrintii labaad ee baarlamaanka maanta 104 xudeeniyeen waxyaabaha la reebay waxaa ka mid ah mukaatiga oo kale oo laga reebay waxyaabaha kale oo laga reebay waxaa ka mid ah gaariga in si gaar ah loo canshuuro saliida iyo waxyaabo yar yar oo adiga muhiim oo waxyaabaha qadar daruuriga oo kooban baa la reebay haddana bal ugu yaraan Kenyaanku waxay rajaynayaan in waxyaabo kale oo la sii reebo in la reebo oo laga reebo canshuurtan ayay rajo ka qabaan marka isku soo wada duuduube xaaladda wadanku dibadbaxayo maalmaha soo socda socon doona jadwaleysan
إلا أي دولة دو صحيحة كلهم يحيلون صحيحة واحد عدون لموج لكن أغرنت صدحات البرلمان ك تضوات كسوس على عدون تلاذة نقلته إلى مدحونها صحيح ليس أنت عدد كشعب كأكينيان كي وحير ربان إن ديوت بحيرة سيولان أباب الحوجم بعد الصعدة إلى هذانا ضد بدن سياسيين وقروا قصدي بجيران سوسو بحيرة برلمان ضد كشعب كها شغينا إن الديار ويهن إن كان نقدان لكن ما أنت على قد دري من هذا كان نقدان كمان والله كده إن شاء الله حوجها كوساب سن ديوت بحياشان أنت بدن هذا سامي جدا هتلاقي كينيا وأكسر هذا إن شاء الله مقاتل وذاك صحيح بدي.